asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waaanu wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janaalkeena xidigaha tio qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a dagaalo qaraar oo xalay ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka galmudug iyo ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay laayeen al-shabaab aad u tiro badan xildhibaan xaadoole oo qarxiyay sir badan oo ku saabsan cidda keentay istaraatiijiyaddii lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe magaalada muqdisho oo bendow wajahaysa afar iyo labaatanka saacee na soo aadan iyo shacabka oo arrintaasi walaac xooggan ka muujinaya sheekh caalidheere oo si toosa dhabarka uga toogtay kooxda al-shabaab oo uu in muddo ah ka tirsan yahay iyo xaalad cakiran oo isbaarooyin ah oo weli ka jirta deegaanada uu ka soo jeedo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xili amarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu shaqayn waayey muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumannaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan aynu ku leenahay mar kasta aiyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay kow iyo soddanka bisha janaayo sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarne dagaallo aad u qaraar ayaa xalay waxay ka qarxeen qaybo ka mid a maamulka galmudug iyadoo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay shaaciyeen inay dileen al-shabaab aada u tiro badan oo ku sugnaa halkaasi wararka laga helayo deegaanka degmada maxaas ee gobolka hiiraan ayaa waxay sheegayaan <muchas> sidoo kale in dagaal xooggan uu ka bilowday meel ku dhow deegaanka wabxo ee gobolka galgadood dagaalka ayaa u dhaxeeyey ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda iyo kooxda al-shabaab sida wararku ay sheegayaan dagaalka ayaa bilowday kadib markii la helay xog sheegaysa in al-shabaab <muchas> ay isku urursanayaan deegaanka meel u dhow islamarkaana halkaasi looga hortegay weerarka khasaaraha lama ogaan karo maadaama xili habeena dagaalka uu dhacay dhinaca kale ciidamada amniga magaalada beledweyne ayaa xabsiga dhigay odayaal dhaqan oo la sheegay inay al-shabaab la macaamileen waxaana lagu wadaa in la horgeeyo maxkamadda cadaalada sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo ku sugan magaalada beledweyne al-shabaab ayaa isku dayaya weeraro rugaalcelina inay ku sameeyaan qaybo ka mid a maamulada hirshabeelle iyo galmudug oo laga saaray islamarkaana arintan waxaa horay digniin uga soo saaray qaar badan oo ka mid a dadka qhubarada xagga ciidamada oo tilmaamay in al-shabaab khatartooda ay tahay in si isku mid ah looga hortago dhinaca kale xildhibaan xaadoole ayaa sheegay cidda ka dambeysay sirtii inta badan al-shabaab gacantooda looga saaray gobolka shabeelaha dhexe xildhibaan cismaan xaadoole oo kusugan magaalada nuur dugle oo ka mid a deegaanada laga xoreeyay ururka al-shabaab ayaa qarxiyey sirta ku saabsan sababtii ka dambeysayna al-shabaab si fudud looga saaro meelo badan oo ka mida gobolka shabeellaha dhexe xildhibaanka ayaa aad u ammaanay beesha kabaale wac buudhan ee abgaal isagoo shaaciyey in xoreynta deegaanada beeshaas uu sababteeda lahaa xildhibaan yuusuf kabaale oo hogaaminayay ciidankii xoreeyay nuur dugle iyo deegaano kale oo hoos yimaada maalintii aan al-shabaab ka xoraynay masaajid caligaduud waxaan celin weynay xildhibaan yuusuf kabaale wuxuuna yidhi aan soddon kilomitir gudaha ugalno oo noor dugle aan xorayno waxaan ku dhahnay sidee isaga difaaci doonaa weerarada al-shabaab wuxuunagu yidhi beeshayda kabaale ayaan soo kicinayaa ee marna geeya deegaanka wuxuu sheegay in go'aankaas lala qaatay xildhibaan yuusuf kabaale iyadoo cabsi badan la qabo oo al-shabaab lasoo dhex galay balse waxaa guulaystay qorshihii xildhibaanka maadaama ciidan xoog leh laga helay beesha xildhibaan yuusuf kabaale taa oo suurogelisay in deegaanka uu nabdoonaado sidoo kale xildhibaan xaadoole ayaa caddeeyey in xorayntii nuurdugle ay u sahashay in la xoreeyo degmooyin iyo deegaano kale oo gobolka shabeellaha dhexe al-shabaab ay kaga sugnaayeen ilaa iyo hiiraan ilaa iyo galgaduudna la ysku xiray xildhibaan xaadoole ayaa ku dheeraaday ka hadalka heerka cabsidii ay qabeen dadka laga xoreeyay al-shabaab isagoo ammaanay geesnimada ay muujiyeen ciidankii is-abaabulay ee deegaanka oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa geesyaalah markii aad doorateen yuusuf kawaale wale dawac maadan dooranee ogaada xildhibaanka isna waxaan leeyahay beel aad u fiican ayaad ka dhalatay haddii aada aragteen ciidan inta lasoo weeraray la laayay waxay ku cusub yihiin deegaanka balse idinka waxay idinku soo dhiiran waayeen dhulka ayaad uga aqoon badantihiin haddana yaan lays dhigan ayuu hadalkiisa kusii daray xildhibaan xaadoole iyo xildhibaan yuusuf kabaale ayaa hogaaminayay inta badan howlgalladii maleeshiyada ururka al-shabaab looga saaray qaybo badan oo ka mid a deegaanada gobolka shabeellaha dhexe iyadoona deegaanadan intooda badan uu ka soo jeedo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud falanqayn xooggan ayaa lagu samaynayaa cali maxamuud raagi cali dheere afayeenka kooxda al-shabaab oo u muuqda inuu dhabarka ka togtay kooxdii uu ka tirsanaa uuna isku diray al-shabaab iyo ganacsatada haddaba marka la fiiriyo qaar badan oo ka mid a dadka wax ka dhaha arrimaha siyaasada soomaaliya iyo ammaankaba waxa ay ka hadlayaan haddii uu cali dheere idin leeyahay xoolihiina difaacda ee yaa laydinka dhicin qaata taladaas oo cidda hadda idin dhacda oo ah al-shabaab iyaga ka bilaaba oo dhaha intan kadib nama dhici kartaan oon waan diidnay iskana celiya cidda idin dhacaysa sida uu cali idiin sheegay ayuu qabaa mid ka mid a aqoon-yahanada soomaaliyeed haddii ganacsatada ay taladaas qaadato cidda ugu horreysa ee iska celin doonta waa al-shabaab oo hadda la wada og yahay inay ganacsatada xoogaan qaybta calidheere wuxuu ku garaadsaday islamarkaana ugaarsaday kooxdiisa waxaana la eegayaa sida ganacsatada ugu bareerto baaqii calidheere ee ahaa cidda qaadanaysa hantidiina iska difaaca haddii aad dishaan waa ahlu naar haddiiay idin dilaanna shahiid ayaad tihiin dhowaan culammada soomaaliyeed waxay sheegeen inay tahay dembi diini ah in dhaqaale la siiyo kooxda al-shabaab oo gumaadaysa shacab soomaaliyeed calidheere isagu lama oga inuu sidan u fahamsanaa hadalkiisa inuu noqon karo laakiin waxaa la fahamsan yahay cali maxamuud raage calidheere afayeenka kooxda al-shabaab inuu yahay nin al-shabaabnimada ay ku go-go-day inkastoo dadka qaar ay leeyihiin hadallada uu sheegayo waa kuwo uusan ku qanacsaneen laakiin aad iyo aada mar walba xaalka uu ugu xun yahay magaalada caasimada ah ee muqdisho afar iyo labaatanka saac ee na soo aadan bendow ayay galaysaa cer iyo dhulba wadooyinka ugu muhiimsan magaalada muqdisho ayaa la xiray bajaajta baawuurta dadweynaha iyo dadka soconayaba waa loo diidey sidoo kale eyrboorka magaalada muqdisho labada maalin ee soo socota oo maanta ay ka bilaabanayso ma jeri doonaan duulimaadyo kasoo degi doona garoonka iyo kuwo ka dhoofi doona وانا اللا تلمام يا إن جرانك ديار ذه أذن عبد الله إسمان أذن عدم حل جن وياي مد إردها الله لابين وجدت ذو حي شركة كدا عيان مجال ذا مقدسه أي كقيب جليان وزير ذا قاشان دقة دلال كعيد مذا أي كجوجان سوماليا وحنا صدق كلا لفيل يا إن دلك إرتريا دحويني حويني ساسيس ويسكن أسكسو حاضر مقالة مجال ذا wararka qaar waxay sheegayaan inay macquul tahay in ismaaciil cumar geelle magaalada muqdisho uu yimaado inkastoo wasiirkiisa difaaca shalay magaalada muqdisho uu kasoo degay isaga iyo wafdi uu hogaaminayana ay muqdisho ku sugan yihiin shirkan ayaa looga hadli doonaa dagaalka ka dhanka ah al-shabaab iyo sidii al-shabaab loo xakamayn lahaa dhaqdhaqaaqooda iyadoo dagaalo xoogan ay dowlada federaalka soomaaliya sideeddii bilood aynu kasoo gudubnay kula jirtay ururka al-shabaab gud ahaan waa nagay intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeentan dib uga kulmi doono nabadgelyo